nin taajira ayaa masjidka soo galoo ducaysanayay, nin ay qaraabo yihiin oo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi masjidkeegu ku tukadaayo, masjidka halkaa ku yaallo ku tukadaa baa layidhi. Masaajidkiibuu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniinaas ka jiro ilaahay ku xidhan moogtaa oo ilaahay cilaaqo la leh, iska alla baryo markaas. Kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadu ku sugayaa, ilaa dhan wuxuu ka soo galay buu arkaayey. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkoo ducaysanaya. Haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukado iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adigu haysay la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annaka yahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootane, adigu waad haysataa ee maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, yaa muslim, taajirku ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilaahay waan u baahanahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda ula baxdo. Ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay ilaahay, aad ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa miskiida dibadda ula baxa aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaadid ilaahay bay arkaayo, ilaahay bay maqlaaya. Yaay arkaayo? لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير خلقي سمالك استيجوغان كأجيد أركا يا إلهي هذا إلهي كما قرصد يعلم سر وأخفى waxa laabtaada ku jira waa og yahay, walaalkaay adiga sirta inay dhex martay ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumeyr binu Wahab ninka la oran jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waqcaddii dagaalkii Badar baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayay, 70 gaalo ana nebigu waa qafasho uu xidho uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumeyr bin Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70 la xidhay Madiina loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dhahira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodiiba meel wada fadhiistay, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Markaa Cumeyr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaan Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilay, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga dayacmaan aan ka baqayana cid igi kafaalo qaada, haddaan heli lahaa magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusabaan odhan lahaaye Maxamed aniga soo kharijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaysto oo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa, ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkayga ka mid noqonayaan, daynka lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodo keliya. Maka iyo Madiina masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, 400 kilometer uu soo socday. Aaladkan zamankan imikaas ku tuurtuurayna Facebook iyo WhatsApp iyo balaayajin ma jirin zamankaas. Soo socday Madiinuu soo galay Cumeyr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya markuu Cumeyr bin Khadaab baa yidhi, waa Cumeyr bin Wahab baa ahaa shaytaanu min shayaatiin Qureyshi weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaran ee qoorta ku sitee, ordu nebiga ilaaliya buu yidhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sallallahu alayhi wasallam. Shar uma socday, khayr uma socday.
markaasuu ayaa rasuulka loo sheego lagu yihi nabi allah cumar bin wahab baa soo galay magaalada soo saamahan cumar markaabuu nabigu yihi soo geliya aa loo soo geliyay maxaad u timiday buu ka yidhi waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro inanka agtiina aad ku haysataan inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayay in laytusana waan doonayay buu yidhi oo ka wada hadalno markaabuu nebigu ku yidhi seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa wuxuu yidhi qabbaxaha allahu buu yidhi ilaahay haba dulleeye seeftane ma waxbay noo tartay buu yidhi dagaalkii badan iyadoo tan wadanno sawdigii toddobaatanna naga laayay toddobaatanna naga soo qafashay naga soo xiday ma markaabuu nebigu ku yidhi fadhiisa buu yidhi arrinkaa maaha arrinkaad u socoto arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay uu fadhiistay adigiiyo safwaan banu umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen maka markaasaad soo qaadateen dagaalkii beder dhibtii laynii geystay markaasaad tidhi haddaan heli lahaa deynkayga cid maanta loo raaco ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto haddaan heli lahaa madiine intuun tagaan maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa fursaddii buu ka faa'iidaysto isaguna deynkiina uu kaa qaaday ubadkaagiina uu kuu dayactiray ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha anigana ima dili kartida ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi ayaa nebiga uga warramay allah baa uga warramay markaasuu ninkii yaabay markaasuu wallaahi yaa muxammed wallaahi baan ku dhaartee ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay warka ilaahay uu jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa cid warkaa iga kaa soo horayso kuu sheegtayna ma jirto labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila allah ilaahay mooyaan ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi aniguna waan ku rumayn adigane ilaahayna waa rumayne tawxiidka iqir buu ku yidhi halkii buu ku qoray ilaahay marka waxaa dunyada ka dhacaya ka og waa ilaahay waxa laabtaada ku jira kaka warqaba waa ilaahay ishaada nin wax aragto ilaahay amarkiisay u baahan tahay dhagtaadu inay wax maqasho ilaahay amarkiisay u baahan tahay ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indha u baahan maaha ilaahay isagaa ka taliya koonka tabbat yada abi lahabin wa tab ma agnaa canhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata xatab imra'atu abi lahab ayaa nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata abibakar bay u timid halkan fadhiya rasuulkuna waa ag fadhiya sal allahu alayhi wasalam abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan markaasay leedahay abubakar aaway saaxiibka maanu ii leeyahay naar baad ku dambayni doontaa oo gabaygiisii igu soo daray gabay bay qur-aanka u haysataa moogta abubakar rasuulku eega haddaan maanta muxamed aanu aan arki lahaa bay tidhi dhagaxa isagan ustee madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi markay iska noqotay buu abubakar nebigu saa eego yaa rasuul allah mayna ku arkayn may aniga araggaygu arki lahayd baa ilaahay ka qaaday buu yidhi inagu hebel muxuu wax ku arkaa ishu wax ku arkaa baan leenahay may amarka ilaahay buu wax ku arkaa dhegtu wax ku maqlaa may dhegtu amarka ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho lugtaadu inay socoto ilaahay amarkiisay u baahan tahay khaaliq waa ilaahay marka ilaahay macrifadiisu waa waajib qof kastoo muslima laga rabaa ilahay inuu dhab u garto tasarufaadka caalamka ilaahay baa iska leeyay marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibi waa ilaahay macrifadiisa diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa lillaah lillaah kun cabdan lillaah ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo